ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudoomiyay shir ku saabsanaa xakamaynta faafidda COVID-19 ayna ka qayb galeen gudoonnada guddiyada ka hortagga COVID-19 ee dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka oo lagu hagayo tirooyinka laga siiyo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 iyo kuwa isaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Reer Jowhar oo dib u dayactir ku bilowday goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo wabiga Shabeelle. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan cidii ka dambeysay faafitaanka cudurka coronavirus-ka. Iyadoo saameynta uu dunida oo dhan uu ku hayo cudurka coronavirus ama COVID-19 ay sii siyaadeyso, ayaa waxaa maanta gudaha dalka magaalada Muqdisho baaritaano lagu sameeyey dad Soomaaliyeed laga helay tiro gaaraysa 29 ruux. Waxaana tirada guud ee dadka uu haleelay cudurkani ee Muqdisho ku nool ay noqonaysaa 164 qof, iyadoo hal qofna uu ka bogsaday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudoomiyay shir ku saabsan xakamaynta faafidda COVID-19 oo ay ka qayb galeen gudoonnada guddiyada ka hortagga COVID-19 ee dowlad goboleedyada. Wariyahayaga Nasr Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta gudoomiyay shir ay ka qayb galeen gudoomiyaasha guddiyada kahortaga COVID-19 ee dowlad goboleedyada dalka, kaa oo looga hadlaya dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka iyo saameynta bulshada uu ku yeelanayo cudurka COVID-19. Gudoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada ee kahortaga coronavirus ayaa kulanka ku soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee gobolada dalka caqabadaha jira ee u baahan in si wada jir ah loo xaliyo ama wax looga qabto. Ra'iisul wasaare Khayre oo caddeeyay in dowladda federaalka ay dadaalkeeda oo dhan isugu geysay wax ka qabashada COVID-19 ayaa ku baaqay in si wada jir ah loo wajaho cudurkan lana laba jibaaro dadaalada maadaama lagu jiro xilli adag. Waa in aan ii sheego xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas-uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baah. Waa ogahay dhibaato inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego markaan hadda ah maanta waa waqtiga qof walbo naga mid uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeenna u gurmano nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aad ay idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dadaaleysa xakamaynta saameynta bulshada ee cudurka COVID-19 ayaa hirgelisay xarumo caafimaad oo lagu daryeelo bukaanada, waxayna dhinaca kale canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis u samaysay cuntada aasaasiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka oo lagu hagayo talooyin laga siinayo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 iyo kuwa isaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Wariyahayaga Nasr Bashiir Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka laga hagayo talooyin kala siinaya dadka uu soo ritaa cudurka COVID-19 iyo kuwa isaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyey ayaa waxay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefoonada gaagaaban ee u gaarka COVID-19 oo ah 449, waxayna bukaanada ku xirtaa qaybaha kala duwan ee lagula tacaalayo cudurka. Dadka xaruntani soo wacaya 24 saacoo kasta oo gaaraya 4,000 qof
oo ka jooga gobolada dalka ayaa kala ah bukaano ka sheekeynaya calaamadaha cudurka balse ay xaaladoodu fududahay bukaano xaaladoodu adag tahay iyo kuwa laga geeriyooday bukaanada xaaladoodu fududahay waxay talooyin caafimaad ka helaan dhaqaatiirta xaruntani ku sugan bukaanada xaaladoodu adag tahayna waxay xaruntani u dirtaa gaadiidka gurmadka degdega ah oo geeya cisbitaal Martini bukaanku waa wacnaa waa la xiriirnaa xaaladiisa ayaa hubinaa bukaanka u baahdo in loo sameeyo gargaar caafimaad waxaan u dirnaa ambalans iyo howlwadeena caafimaad ee yaqaana bukaanada si loo handareeyo isbishal bukaanadan oo kale dan kadib way soo wadaan waxay keenaan centerka weyn ee dowladdu aaseysay ee Martin Hospital dan kadibna waxaa loo sameeyaa gargaar caafimaad runtii xaruntan waa xarun aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ilaa hadda xarunta labada cisho ee Furneed waa ka shaqaynaynay waana soo tagnay waxaana soo wacay bukaano aada u badan qaar uu ku dhacay cudurkii qaar iska kashakisan intii cudurka iska kashakisaneed oona soo wacday waxaa siinaa wacyigelin oo ku aadan cudurka sidii loo hortagi lahaa intii cudurku ku dhacayna ama wixii emergency aanu markaas oo ama lagu arka xaalada degdeg ahna waxaa la xiriirinaa qaybta oo isbitaalaadka halkan waxaa jooga dhaqtar oo lala xiriiriyo cuduradaas aadaan ugu faraxsanahay inaan ka shaqeeyo xaruntan dadka laga geeriyooda waxay xaruntu ku xiriirisaa xafiiska dowladda hoose ee loo diyaariyay ka shaqaynta aaska meydadka looga shakisan yahay inuu geeriyoodeen xanuunka COVID-19 ama coronavirus dhaqaatiir iyo howlwadeenna caafimaad oo go'aansaday in dadkooda ay u adeegaan waqtigan adag ayaa ka howlgala xaruntan oo muhiim ah bulshada Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay inaan xilligan adag iyo waqtigan adagkan dadkaygii u shaqeeyo in dadka xaruntan soo wacay isugu jiraan laba qeyb oo ah dad xanuunsan xanuunkooda uu iska yahay mild badanaa dadkaas waxaan siinaa consultation iyo dad waxaajinaa xitaa shakisan badanaa dadkaas waxaan siinaa consultation iyo latalinaan siinaa iyo dad xaaladooda ay tahay emergency sida qof neefta ku xirinta oo kale badanaa dadkaas ayagana waxaan u dirnaa emergency teamka si hadhow ambalans loogu diro xaaladoodana loola sii tacaalo xaruntan shaqadeedu waa shaqo 24 saac marka dadka soo waca oo kuwa qaar oo xanuunka ah haddaan laba u kala qaadno qaarka kuwa xaaladoodu degan tahay waxaa loo sameeyaa la talin waxaa jirto waxaa urur dhakhaatiir ah oo consultation u sameeya dadkaas oo aan ku xirno oo badanaana lagula taliyo inay xaafadooda isku karantiilaan kuwa kale oo u baahan xaalad emergency-ga ana markaas waxaan sameynaa in loo fidiyo caawinaad ay u baahan yihiin ama markaas aan awoodin xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale qayb ka qaadata wacyigelinta bulshada khatarta uu leeyahay xarunka faafa ee COVID-19 dadka dhammaan soomaalida waxaan u sheegaa inay ay u feejignaadaan wax walbo loo sheego cudurkan ma aha cudur oo diin ku xiran ma aha cudur dal ku xiran mana aha cudur oo jinsiyad ku xiran ama cadaan ama madow ma aha marka inay u feejignaadaan marka annaga waddanka wax u baranay annaga ardidiisa ah annaga nagala rabaa inaan wax qabsano midda kale cudurka hadda waddanku ka jira wuuna baahsan yahay hirgelinta xaruntan ayaa meesha ka saaraysa jahwareerkii iyo walwalkii ay la kulmayeen dadka soomaaliyeed ee uu ku cusub yahay xanuunkan khatarta ah ee COVID-19 nasra bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho ciidanka booliska soomaaliyeed qaybta laanta canshuuraha ayaa maanta gubay qaada si sharci darro ah dalka u soo galay wariyahayga cabdullaahi maxiidiin codka ayaa warkan faahfaahinaya gubitaanka qaadkan ayaa waxaa sameeyey laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana goobjoog ka ahaa xafiiska xidhaalinta qaranka iyadoo ay soo qabteen guutada afraad ee qaybta 72aad ee ciidanka xooga dalka taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xooga dalka sareeyo guuto axmed maxamed cali suutireedishe oo ay hoos tagto qaybta soo qabatay ayaa sheegay in bulshada laga badbaadiyey cudur ku faafi lahaa waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo kasoo degayay dekedaha maxaan ku yiraahdaa dabiiciga ah gobolka shabeelada dhexe jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa walow aanan dadka hayn ee ka carareen jaadkan waxaa looga baqay in maxaan ku yiraahdaa faafinta oo cudurka halista ah COVID-19 oo ah cudur aada u fida isla markaana degdeg ku fida
taliyaha ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye guud Cabdullaahi Xasan Bariisi ayaa dhumaha celiyay qaybta 72aad isla markaasna tilmaamay in shacabka laga badbaadiyay halis cudur. Runtii markaan marka u leexano qaad muxuu yahay xaqiiqadatan qaadku waxa waaye sidiisa dhanba caafimaad maaha waa cudur waa laba cudur cudur wuxuu ku yahay dhaqaalaha dalka ama dadka cunaya ayuu wuxuu ku yahay cudur caafimaad darrana muxuu ahay ninka la yidhaahdo hadda inuusan lahayn cidda cuni jirtana way taqaan cidda cuntana way taqaan. Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee qaranka Axmed Cabdullaahi Maxamed ayaa tilmaamay in qaadku uu si fudud u gudbiyo cudurka coronavirus. Awaamir ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu joojiyey maadaama uu yahay sunta oo xamsun yahay oo xambaari karo xanuunka oo coronavirus oo ma garanaysaayey ayna sahlan tahay inuu si fudud u gudbiyo qofka maadaama gacmo kala duwan ay taabanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay horey u joojisay inaan qaadka la keeni karin dalka isla markaasna ay sharci darro noqonayso soo gelintiisa. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaashanaysa bulshada magaalada Jowhar ayaa dayactir waxa ay ku bilaabeen gobol laga cabsi qabo inuu fatahaad ku sameeyo webiga Shabeelle. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Guddane ayaa warka Jowhar ka soo diray. Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadka guga oo sida caadida ah webiga Shabeelle uu keeno biyo aad u badan islamarkaana ay ka dhalan karto in webiga uu sameeyo fatahaad waxyeeleysa beeraleyda Hirshabeelle. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda wada qorshe carituur loogu sameynayo goobaha webiga uu ka jilicsan yahay islamarkaana fatahaad uu ka samayn karo. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Cali Xaaji Isgoobe ayaa beeraleyda iyo bulshada Hirshabeelle ugu baaqay in si iskooda ay uga hortagaan fatahaadda ka imaan karta webiga Shabeelle. Waxaan saaka u soo baxnay aan usu soo raacnay maaragtay sidaan u dhannahay oo ay garab nagu siiyaan ciidamada qaabka sidi ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii maaragtay degmooyinka ama xaafadaha ayna garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aanan soo qabanaynaa saaki iska waqabsiin. Taas waxaa nagu tahay Soomaalida waxay tiraahdaa far intii subagto qumba looma furfuro. Hadda hawsha in laga qabto webiga way sahlan tahay meel walba, laakiin markii uu fasahaado oo buq ay baxdo oo meel walba ay biyaha ay socdaan oo xataa meel ciid laga soo qaadayo aan la arkaynin, markaas wax lagama qaban karo. Marka sharaxaad uma baahna. Webiga shaqada waqtigii laga qabanayay haddeer waaye, webigana biyo waa keenay, roobna waa imaaday, xilligii roobaadna waa lagu jiraa. Haddii annaga maaragta aan joogsanna cid noo imaanayso oo shaqadeena noo qabanayso ma jirto. Marka waxaan anigana maaragtaan leeyahay cid walba oo degmada Jowhar ama aan reer Hirshabeelle oo dhan in arrintan lagu daydo oo sidoo kalenta meel alla meeshii liidan oo laisleeyahay oo dhow dhibaataa ka imaan doonta la leeyahay in hadda loo joogsado. Marka la gaaro xilli roobaadka, webiga Shabeelle waxa uu noqdaa mid keena biyo zaa'ida isla markaana ku fataha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona aan ognahay in fatahaaddii ugu dambeysay ay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kubooda gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar uga qayb galay aaska Allaah u naxariistay marxuum Maxamed Awees oo ka mid ahaa ciyaartooyda gobolka Shabeellada Dhexe ka oo xalay ku geeriyooday magaalada Jowhar. Mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Guddane ayaa Jowhar ka soo diray. Allaah u naxariistay waxaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu aasay marxuum Maxamed Awees Dindabaaq oo ka mid ah ciyaaryahanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo si weyn looga yaqaanay deegaanada Hirshabeelle. Geerida Maxamed Awees ayaa ahayd mid taabatay quluubta bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay aaska ayaa tacsi u diray ehelada iyo asxaabta ay isu dhawaayeen marxuum Maxamed Awees Dindabaaq. Kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaamah. Allah u naxariisto marxuum Maxamed Awees Cismaan Dindabaaq oo ay dadka u yaqaaneen ama ku garan ogaayeen mooha
محمد روحه وها ولا لو ناقصن أنت أنا جان كأغاني دبي عدي سنة أنا وحن كم إذا هيجر صوريا شا قبل كشاب الله دحه ومحمد روحه وعياليها سوي اللغة إنه قبل كان كنا وناقصن حرفدة جرسان حرفدة كبدة عكتها. السلام ورحمة الله وبركاته إن لله وإنا إليه راجعون وحن عالكان تحسيه في رأي لأت أو برأي بعد قوسكي أكاد إنتي مرحون محمد عباس وكما قادر موها وشخصي آتي أتوهينا مجالة الجوهر أم عاصمة دير الشغالة إلى أم حريص توقلالك إلى محمد عواز بن دباخ وأنت الشالك وجوليودي مجالة الجوهر وحن جبنا ما قلبت خورها وحن سوء آسنا ولالك إلى أم حريص توقلالك محمد عواز بن دباخ وزيرك وزارة الهيرة دي إسبورتك مامل كيرشب اللي حلبان محمد عبدالله ديقو عربة أيا إسنا التعسي كديري غيري دي كوتي مدالا ونحرستي محمد أبيس دين دواق خوان قدن إما مؤتاقم حيوغال كيان محمد أبيس دين دواق وكو بيريو دي مهيرة دي جوهر وحان لي حي ونوكو حدلاي مقاع وزارة الهيرة دي عيارة دي إسبورتك كيرشب اللي لال كيان فو أحانين زعيمة إن آذوا في عنو قيمة بضن إن وطوءها ضد جعل ودريم كرتين ضدك إنت مالتك سوف يبقش آس كيسة وحان ليه إلها ونحرستو قبر كيسة الله واسعيو مرتي لجعليها الله كرقو وحمانت كري وحو تراي وحوا إنا أدعينو دعا وحو تريسو لمانتين وحان الله قربا إنا أدعينو ولالكين إلهي سبحانه وتعالى وحاو بري إنا مرتي لجعليها إنا إلهي كرقو إلهي سبحانه وتعالى سكراتك وأفوذي سؤاش إلهي أوسقره الله نحرستين مرحوم محمد أبيس دين دواق يا ويل لليرا إسلام كان سيوين لو يقاني قودهان ديقانة دولود قبلات كيرشب اللي وحاونا كميدها عياريانة دي سيدة وين أي وطشن أي سي مامولك هيرشب اللي عبد الرحمن حسين عمر ودن ورباهن دقنق سوماليات جوهر مامولك دقمدا محاس يسراكيش عيدن كحوق الدالك أوركا سودان يساقالاد أي وحا أي والقل كسمايين ودادا حريرسا مقالة دا بلدوينة إي دقمدا محاس أي قبل كهيران ريها أي نور محمد علي أي ورقة لنصود سفر كان أوركا أي أها مد قدوميها دقمدا محاس إي تريها عصوب أي أوركا سودان يساقالاد قوتدا شنات قيب طلباتن إي تضبات أي كغسو عن ببحين مقالة دا بلدوينة إنتا أو سفر كالسعودي أي وحا يقول قليين حالدها الددك شعبك أي كو لقن ديغانة دهوسي مادة دقمدة محاس إي قبل كهيران سفر دير كدب ما ملكة إيطاليها وحا دقمدة محاس كسو دوويي بلشادة قيبه إذا كالدوان يؤضياش أدقن كدقمدة محاس وقهرين وحا مناسبة سو دوين تكهل لي أضياش أدقن كدقمدة محاس أو شيغي إناي لشاقين دونان تريها عصوب اللوصو مقا عابي أرور كسو دون إساقالات إي كهول غلاد دقمدا محاس إي ديغانا دهو سيمادا قدوميها يكو أغانكيسا يتليا عيلنكا يسراكيشا إن ويسلا جوغنية واسنا غينا ينقول كشغينا يندقمدا كشغينا الوضاهاي لكن إلهي أمركي مانتي ألكان أنكو كلاني حفيسي دقمدا محاسات إن سوالو هذا ودقمديني ودادكيني وإذا شغيننا إن شاء الله تعالى سلام تكذب وحنو باخنين سفر كاس طليها قدومي هذا المدى طليها أيضا كا وإلهي سؤال روشي هذا نو باخنين وانا سؤال وينينا وحنا رجينينا أن دقمدا كا دافع إذا كالدوان سفروا أن كوك كالبحيدونا إلهي ذنكي انتان كقارنو قدومي كوحيقين كارمها بلشادة دقمدا محاس عبد أحمد حسين أيا قيبها كالدوان بلشادة وقو باقيين إلى الشقيان تريها عصوبي وليبا مامور كدقمدا محاس بلفتيسو أصيقا واحا كاسي هوريه مرمرها داد فيروز أمانك حاجة أمانك أصيقا كاسي هوريه لما أبنك سيدا تاسكا داد فيروز سيدا صار ليدا كرباء هدانا قعما الله يستقبصن أمانك إيا وحبو فرايكا بحيان وعن اللي يري ميشي أمانكو سيدقو أيا يعني ما تغاناي نولاش عقال مكسو دكتها اللي يري دانكا كالي قدوميها دقمدا محاس عبدي مومن علمي إيدو عبدي حيش أيا أقب إسبورتي كوري جيي دانا يراد الدقمدا محاس إساقو شيغي إن دوان حرق لغا جري دونا إسكول أي هوري أودا قحديقين مامور كدقمدا محاس وعن كسو كعتين نيمة غالد بردوين سفر رولكا الحمد لله إلهي يا نلبد كاني دقمدا محاس ورنتي قوب نبادات هدي أن هوروسي قلو ولجيت كهذا سفر كينا وعنكو سابسان يهي
oo aad ka soo wada qayb geli doontiin hadduu ilaahay raalli ka dhigo. Dugsigii sare ee aad ogeedeen markii la dhagax dhigay siduu u yeelay xarig jarkiisii, waxa kaleetood oo aad goobjoog u noqon doontaan waxyaabihii aan ku maqnaa insha allahu oo dhowaan imaan doono amaba aan horudhac u ahay oo aan ka soo hormaray, iyo waxyaabo reer maxaasadin badan ay sugayeen oo hadda ka hor aan horey ugu dhawaaqay. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas. Maamulada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo galmudug Soomaaliya ayaa wada gaaray heshiis horudhac ah oo ku saabsan colaadii u dhexeysay beelo walaalo ah oo wada dega xadka u dhexeeya labadaasi dal ama labadaasi maamul. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inoo soo diray. waxaa maanta heshiis isafgarada ku wada gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud mas-uuliyiin ka watisan maamulada galmudug Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku jiray maalmihii lasoo dhaafay xalinta dagaal beeleed lixdii bishan ku dhex maray deegaano ka tirsan xadka labada maamul. Xuduudda u dhexaysa maamul goboleedka galmudug Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa muddo ku dhow 4 sano ka socday colaad salka ku haysa aanooyin qabiil oo u dhexaysay beelo walaalaha oo wada dega dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka galmudug, kaas oo ay dad badani ay naftooda ku waayeen. Soo noqoshada colaadan u dambeysay waxa ay khalkhal geliyeen ammaanka iyo socodka labada shacab ee walaalaha, sida lagu yiri qoraal ay maanta si wada jira ugu soo saareen mas-uuliyiintan, iyadoo xiriirka iyo isdhexgalka labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya uu maalmihii ugu dambeeyey soo hagaagayay. Waxaa nasiib darro ah lagu tilmaamay daadashada dhiigga beelaha walaalaha oo wada dega deegaanada labada dhinac. Haddaba si loo dhammeeyo xiisadahan ayay muhiim noqotay in ay shir isugu yimaadaan mas-uuliyiintan oo ay weheriyeen saraakiil ciidan oo ka kala socotay labada dowladood waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalada labadan dowladood oo socday intii u dhexaysay 9kii bishan ilaa iyo 18kii ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu heshiiyey qodobadan: in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedka labada dhinac, wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudda waxaa la wareegaya ciidamada federaalka labada dowladood, dowlad kastana waxa ay u xil saaran tahay la wareegidda hubka sharci darrada ah ee soo galay xuduuddeeda, in guud ahaan xuduudaha labada dal ay noqdaan kuwa ga'aagan hubka iyo abaabul ciidan beeleedyo. Arrinta xuduudaha labada dal waxaa si toosa uga wada hadlaya guddiyada xuduudaha ee heer federaal ee labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo hadba cidda ay u wakiishaan in qofkii ama kooxdii ka geysata faldebiyadeed xuduudda labada dal ay soo qabashadooda iska wada kaashadaan labada dowladood heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo marsiiyo sharciga. In aan laga samayn karin deegaameen cusub dhulka ku teedsan xuduudda labada dal ilaa la helo ogolaansho dowladeed, isla markaana xoolo dhaqatada beelaha deegaanka wada dega ay xor u yihiin daaqitaanka meesha ay doonaan oo baad iyo biyaba ay ka jiraan labada dhinac kadib markii la xasiliyo nabadgelyada. In wixii tabasho ah ee ka dhex jira beelaha walaalaha gudaha dalka Soomaaliya ay u xil saaran tahay dowlad goboleedka galmudug ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale wixii khilaafaad ah ee beelaha walaalaha ee dhinaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay u xil saaran tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyada oo la kaashanaysa dowladda federaalka ee Itoobiya, isla markaana ay iska wada kaashan doonaan si wada jira labada dowladood wixii ay isaga baahdaan. Maamul kasta, heer maamul goboleed iyo heer federaal, waa inuu qaato mas-uuliyadda iyo xakamaynta shacabkiisa. Waa in ay mas-uuliyiintu ay ka wada madax banaanaadaan qabiilka iyo qabyaalada. Waa in ay ku bixiyaan maskax iyo maalba sidii uu u noqon lahaa deegaankan mid nabadgelyo, tusaalena uu ugu noqon lahaa deegaanada kale. In labada maamul, dowlad goboleedka galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ay si joogta ay isu weydaarsadaan xogaha amni iyo nabadgelyada labada xuduudood 24 saacba hal mar haddii aan xaalad degdega aysan jirin, waxaa xogahan ay isweydaarsan doonaa maamulada heerarkoodu kala duwan yahay iyo ciddii loo egmado, iyadoo ay mas-uul ka wada yihiin ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa deegaanka. Waa in la xakameeyo ama laga hortago waxyaabaha keeni kara kicinta iyo abaabulka khilaafaadka beelaha iyo maamulada ee la isku mariyo warbaahinta kala duwan, sharcigana lala tiigsado. In heshiiskani ka dhaqangalo dhammaan xuduudaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan labada dowladood ee heshiiskani dhex maray, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, labada dhinac waxaa mas-uuliyad si wada jir ah uga saaran tahay fulinta qodobada heshiiskan, ciddii fulin weydana in lala xisaabtamo. Si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee labada dowlad goboleed, waxa ay yeelan doonaan kulan ay isugu imaanayaan 3 biloodba mar. Qodobada heshiiskan oo maanta si wada jira loogu kala seexday degmada Cadaado ayaa labada maamul waxaa kala matalayay. Maamul goboleedka Galmudug waxaa uga wakiil ahaa oo u saxeexay heshiiskan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Duraan Maxamed Samatar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Shidane Cabdi, wasiir dowlaha arrimaha gudaha
عمر محمد ديريه لا تليها دنك امنيغا اي مدحوينها دولت غوبلتك غلمدو عبدي جامع عبد الله تليها نبسوغيدا قيبتا غلمدو كوريل مهدي عمر مؤمن دينا كلا دولت ديغانكا سوماليدا ايا وها هشيسكن او صحيحاي مانتا هوغانكو خوغانكا نبدغليدا دولت ديغانكا سوماليدا عبد الله محمد عبدي غدوميها غوبلكا دولو عبد الناصر محمد عبد الله لا تليها نبدغليدا اي مدحوينها دولت ديغانكا سوماليدا بدل حيس محمد مدحا مامولكا يا لعقتا كوريل ديغ عمر عبدي تليها غاس كسدحاد ايه عيدمدا فدرالك دولدة ايتوبيا كوريل حاشي ابراهيم عبدي عبد الكريم احمد بروحان راديها يتي فيغا قلنكا عبدوا مامولكا مقالدا قلقا عيو ايا مركي وريسي وحا ايا markaasi diyaariyeen shaqaale loo tababaray inay ka shaqeeyaan dabdamiska iyo sidoo kale xaruntii ay kala xiriir lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo. Wariyahayga Cabdirsaaq Maxamed Axmed ayaa Galkacyo ka soo diray warkan. Maamulka dowladda hoose ee degmada Galkacyo ee Galmudug oo muddooyinkan u dambeeyay waday dadaallo ku aadan dardargelinta howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska dowladda hoose ee Galkacyo. ayaa ku guuleystay markii uu horeeyay diyaarinta shaqaale loogu talagalay inay ka shaqeeyaan howlaha dadamiska iyo sidoo kale lambar si fudud bulshadu ay kala xiriiri karto howl wadeenada waaxdaasi hadii ay yimaadaan qataro la xiriira howlaha shaqo ee waaxda dadamiska maamulka dowladda hoose ee Galkacyo gudoomiyaha degmada Galkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyay dadaalka ay u galeen in la helo shaqaale u tababaran howlaha dadamiska halkaan inaan uga mahadceliyo shaqaalihii tababartay oo in muddo sambi ku jiray oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan maaragtay dadkooda deegaankooda aad u mahadsantihiin ayagoo wax dhaqaale aysan ku qaadan dhaqaalena waan gaarinaa dunaadmo in mushaar laydin habeeyo oo qaab mushaar laydin kugu sameeyana waan ku dadaalaynaa insha allah waxaan ka warrabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Hormuud oo naga saaciday tababarka maaragtay in la tababaro dadkan aad iyo aad bay ugu maasan tahay waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Galkacyo wixii maanta ka bilowda dabdamiska waxaa loo sameeyey nambar gaaban oo laga soo wici karo waa nambarka halkaa ku dhegan nambarkaas baa loo sameeyey 994 waxaan rabnaa ciddii dab ilaahay naguma keene la kulanta nambaradaas nambarkaasi soo wacayaan waa laga qabanayaa sidaasaa loo wada shaqeynayaa meelo badanna waa nambarada waa geyn doonaa dhalinyarada waxaa kula dadaalmaya hawl adag baa haysaan inaa ka taxadaro mas-uuliyada adag baa saaran iyadoo meel gubanayso inaad naar danaysan baa rabaa waa diyaarisaan dadka hantidooda iyo maaragtay baa laga kugu talagalaa xildhibaan maxamed xuseen tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka galmudug ayaa isna ku booriyay howlwadeenada waaxda dabdamiska in xoog ay saaraan gudashada mas-uuliyadda adag ee saaran haddii loo baahdo aad iyo aad baan u mahadcelinayaa degmada Galkacyo shaqada qabateen dabdamisku waa wax loo baahan yahay waxaan joogay dhowr jeer in dhibaato meesha ka dhacday dad iyo maal intu ay u qaseen dhinacan maanta marka marka horumar la gaari weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa qaybaha bulshada Galkacyo ayaa si weyn u soo dhaweynaya dadaalka maamulka dowladda hoose ee Galkacyo ay u gashay dardargelinta howlaha shaqo ee waaxda dabdamiska maadaama dhowr jeer dabka kacay magaalada Galkacyo uu khasaare hantiyeed u geystay ganacsata Soomaalida ee ku nool gobolkan Mulugu Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Galkacyo maamulada Puntland iyo galmudug ee gobolka Mudug ayaa amarka ka soo saaray goobaha dadka ay isugu yimaadaan si markaasi ee magaaladaasi Galkacyo xilli ay sii kordheyso dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee wadankeena Baashe Cali Haashe ayaa warkan inoo soo diray gudoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo galmudug Axmed Muuse Nuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Galkacyo ayaa si wadajir u sheegay in xaalad degdeg ah la geliyay magaalada Galkacyo gaar ahaan goobaha ay bulshadu isugu yimaadeen ee ku yaala magaalada si looga fogaado saameynta cudurka COVID-19
shirkada jaraa'id ayaa ku sheegeen gudoomiyasha gobolka mudug ee Puntland iyo Galmudug in caawo laga bilaabo gaalkacyo uu ka bilaabanayo bandu dhinacyo kala duwan taabanaya ayna shacabka u hoggaansamaan amarada ka soo baxay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug Saciid Cabdullaahi Dane iyo sidoo kale Axmed Cabdikaari Qorqor maamuludan ay hoggaanka yihiin arrinta aan isugu nimid waxay tahay inaannu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortagga iyo diyaargarowga xarunka corona anaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweynayaasha oo Saciid Cabdullaahi Dane uu bil ka hor 15 casho ka hor ku dhawaaqay waxaa lagu dhawaaqay 29 bishii hore madaxweynaha Galmudugna uu dhawaan ku dhawaaqay shalay ku dhawaaqay waxaanu isla qaadanay oo halkaan xubnaha shacabka si wada jira inaan ugu sheegno inaan u diyaar garowno ka hortaga xanuunka COVID-19 la lahaa Ilaahay naga badbaadiyo oo shacabka isku si aan ugu adeegno bandowgu waa bandow qaadku waa joojin safarku waa joojin kulamadu waa joojin aroosyadu waa joojin shirarku waa joojin xilliga bandowga meel furan ma leh amarkaas in la wada qaato shacabka gobolka mudug ay wada qaataan baan u soo jeedinaynaa waa u dhanahay Cabdiraxmaan waa hadlayaa oo wakiilka Abin Ciise oo gudiga heer gobol ee ka hortaga koronaha gudoomiye u ah aruur gudiga heer gobol ee ka hortaga korona dhinaca Puntland baan gudoomiye u ah labadooda gudoomiye labada gudina madaxda u ahay waxaan isla gaarnay si wada jira inaannu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka mudug iyo wixii u soo safri lahaaba in safarkeena mamnuuc yahay aan cidna u soo safri karin kadib ujeedada aan kulanwareedkan u qabannay oo aan saaka ugu yimid gudoomiyaha waxa weeye cudurka aan halista ah ee caalamka dad halakeeyey ee Soomaaliya laga helay dhinaca Muqdisho inaannu ka soo jeedino baaq baaqaasoo aan u dabagelayno madaxweynaha Dane iyo madaxweynaha Qorqor baaq ay soo saareen oo ah ummadda in loo naxo ummadda inaan ka wacyigelino baad caafimaad ay noqoto hadday ciidan noqoto hadday gudoomiyaasha ay noqoto waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba u dhiba inaan u sheegno qaabka loo hortagi lahaa oo madaxweynayaasheedu ugu amreen taas aan isugu nimid go'aankan ay si wadajir u soo saareen maamulada Puntland iyo Galmudug ee ku qotoma amniga iyo sidoo kale isu socodka magaalada Gaalkacyo ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ka hortaga cudurka COVID-19 beesha Cabdixaashi raadiyaha iyo TV-ga qaranka Gaalkacyo waxa garad iyo dhalinyaro isxil qaamay ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway waxa ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan cudurka COVID-19 wariyahayaga Hassan Rasta ayaa Oslo ka soo diray warkan Usmaan Warsame iyo Shucaab Maxamed iyo Cabdullaahi Cali waxa ay ka mid yihiin Soomaalida Oslo gaar ahaan waxa ay raggan ku nool yihiin xaafada Sofnar deegaan ahaana waxa ay qayb ka yihiin 600 oo qoys oo Soomaali oo ku nool xaafadan intii uu coronavirus Oslo yimi ayay odayaashan Soomaaliyeed oo caadiyan la shaqeeya urur isdhexgalka dhaqamada ah oo lagu magacaabo Sofnar Flair Cultural Framing bilaabeenna caawin wacyigelin iyo adeeg ku aadan ka hortaga iyo taxadirka cudurka coronavirus annagu is abaabulnay qofna diray malah anaga isteenay si aan ugu tala dadkeena u badbaadino sumcadda Soomaalida dib u soo celinno waxyaabo badan baan qabannay waxaanu sameynaa wiishashkaanu dhaqnaa jarjarooyinkaana ka dhaqnaa albaabada ka dhaqnaa dadka waayeelka maaha keliya Soomaaliya waa Norwegian xataa waddanka degan waxaan ugu talagalnay inaan soo celinno nidaamkii ahaa in dadku xoroobaan oo wax wada qabsadaan dad badan oo jira baa jira waa u adeegnaa alaabta u geynaa cuntadooda VBS bay noogu soo diraan annaguna waa u gadnaa u geynaa annaga ismaamulno gudoomiye waxaa noo ah ninka Cabdullaahi la yiraahdo fikrada waxaa lahaa Shucaab oo walaalkii ag taagan waan tashanay waxaan go'aaminay inaan ummadeenu wax u qabanno si magaca Soomaalida jaraada lagu soo noqonayo Soomaalida u bedelno waxqabadka Soomaalida inaan tusno ayaan ugu talagalnay shaqada tan waana wadnaa iyadoo aan dawladdu bilaabayno inaan adeegga dadka u sameyno waana waxaan ku shaqeynaa iska wax u qabso afsoomaali wax lagu yiraahdo nooshkaana free bill la dhaho si tabaruca ayaanu wax ugu qabanaa dadka xaafada xaafadan aanu deganahay Stovner
marka taasoo ay tahay ay ka mid tahay inaanu informationka oo ah luuqado badan ku yaala oo af Soomaalina aanu dadkayga gaadhsiino iyo dadka oo dhan runtii xaafada degan oonu gidaarada ku dhejino. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinkayga inaanu wareegno oonu dabeeto gaadhsiino wacyigelinta dadka u baahan inay wacyigelintu gaadho oonu taasoonu af Soomaalina ku gaadhsiino. Marka runtii intii waxaynu ku jirnaa xaalad adag, intii Ilaahay sabab uga dhigay xaaladdaasna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha ka samato bixiyo dadaalka. Waxaa kaloonu markaa inta badan muujinaa sumcadayada, maadaama inta badan farta lagu fiiqo Soomaalida beryahan dambe cudurku nina haleelay, inaanu magaranaysaanu aad iyo aad u shaqeyno oonu raacno wacyigelinta hay-adaha caafimaadka ka soo baxdana. Sidaa Cismaan iyo Shucaab iga horreeya ay sheegeen, ururkeennu wuxuu ka shaqayn jiray awal waxyaabo kaleeto oo iskuulka, casharada iskuulka iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada ee xaafadda. Laakiin maalkii xanuunkan yimi waxaanu garanay inaanu ka shaqayno arrimaha wacyigelinta oo aan dadka u sheegna ama aan fariimo ugu dirno Facebook-ga ama WhatsApp-ka ama waxyaabo badan oo kale, waraaqahan ku dhejinay gidaarada dadka oon farro inay kala fogaadaan wixii wasaaradda caafimaadku ay hay-adda caafimaadku farto ayaanu sii gudbinaa. Marka arrinka ayaan imika ka shaqaynaa, waxaanu nahayna urur u shaqeeya iska wax u qabso oo wacyigelin un ayaan dadka ku wadnaa. Ilaahayna xanuunkan innaga dadka Islaamkana iyo ummadda oo dhan Ilaahay ka qabto dadkuna inay dadaalaan oo kala fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan ayaa fiican insha Allah. Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway. Saameynta cudurka coronavirus ayaa si weyn ugu sii fidaya gobollada dalka Mareykanka. Wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Mareykanka kasoo diray warkan. Marxaladda dalka Mareykanka ee COVID-19 ayaa maraysa meel adag oo aan la dhayalsan karin. Dunida iyo dalalka ay ka kooban tahay ayaa la daala dhacaya dhibaatada cudurka faafa ee coronavirus ee loo yaqaano COVID-19. Cudurka caabuqa faafa ee COVID-19 ayaa ku dhacay 2.3 milyan oo qof, sidoo kalena waxa uu dilay dad ay tiradoodu dhaaftay 158,000 dunida oo dhan. Waa sida ay jaamacadda Hopkins diiwaangelisay dadka la xaqiijiyay cudurkani ku dhacay dalka Mareykanka ayaa waxa ay maraysaa in ka badan 739,000 oo qof, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa ay tiradan sii kordhayso. Gobolka New York oo ah goobta uu cudurkan ku raftay ayaa dhimashadu waxa ay gaartay 17,627 qof. Marka laga soo tago dadka u dhintay cudurkan COVID-19, waxaa sidoo kale cudurkani saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo nolol maalmeedkii dadka iyo dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka oo ah dhaqaalaha ugu horreeya adduunka ayaa waxaa albaabada loo xiray dhammaan ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii nolol maalmeedka gebi ahaanba. In ka badan 22 milyan oo qof ayaa shaqaala aan noqday oo buuxiyey caymiska gargaarka aasaasiga ah. Gobollada ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa uu saameeyey cudurkan, waxaana toddobaadkan cudurkan u dhintay 3 qof oo Soomaaliya, waxayna ku dhinteen gobollada Washington iyo Minnesota. Dhanka kale, Soomaalida gobolka Nabaraska ayaa baaritaan la sameeyey, waxaa laga helay 1 maalin 3 qof oo Soomaali ah, waxaana sidoo kale jira dad Soomaali ah oo gobollada Washington iyo Minnesota cudurkan isbitaal ugu jira. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shalay bogiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay in la xoreeyo 3 gobol oo ay ka mid tahay gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ee Minnesota. Madaxweyne Trump ayaa aad ugu ololeynaya in dib loo furo dalka iyo dhaqaalaha dadka lagana dulqaado xanibaadda guurjooga. Haddaba waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya guddoomiyaasha gobollada iyo madaxweyne Trump, kuwaas oo kale ah Virginia, Michigan iyo Minnesota. Guddoomiyaasha ayaa raadinaya qaabab ay dib ugu bilaabaan dhaqaalahooda iyagoo weliba dhiirran xakameynayana saameynta cudurka faafa ee coronavirus, balse madaxweyne Trump ayaa isagu raba in degdeg loo furo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Trump iyo aqalka cad ayaa soo saaray qoraal ay ugu magacdareen mar kale iyo furitaanka Mareykanka oo qorshaha uu rabo madaxweyne Trump ee ku fogan in dalka dib loo furo. Waxaa sidoo kale gobollo badan oo ay Minnesota ka mid tahay ka dhacay dibadbaxyo lagu codsanaya in dalka dib loo furo oo xanibaadda guurjooga dadka laga qaado. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan dadkii ka dambeeyey faafitaanka cudurka coronavirus oo dunida oo dhan ku faafay.
madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si toos ah u sheegay in ay qayb ka noqonayaan baaritaan lagu sameynayo cidii ka dambeysay in cudurka coronavirus uu dunida uu dhan ku faafo isla markaana uu laayo dad aad u fara badan oo caalamka jooga. Trump waxa uu sheegay in haddii dowladda Shiinaha lagu caddeeyo inay ka dambeysay faafitaanka cudurka corona ay tahay in tallaabo adag iyo ciqaab culus laga qaado, arrintaasina ay noqon doonto mid hortaala caalamka oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si gaar ah ugu hanjabay in dowladda Mareykanku ay ciqaabi doonto Shiinaha haddii la caddeeyo inay si ula kac ah u faafisay fayraskan corona, maadaama cudurkaasi uu dhibaatadii ugu darneyd u geystay dalka Mareykanka. Trump ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan tallaabooyinka uu Mareykanku qaadi karo haddii sida uu sheegay la caddeeyo in cudurka COVID-19 la helo cidda dunida ku faafisay kana shaqeysay in dunida uu wada gaaro. arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadkan gudihiisa uu madaxweyne Trump joojiyey kaalmadii uu siin jiray ururka caafimaadka adduunka isagoo ku eedeeyey in ururkaasi uu janjeero dhinaca China. Murankani u dhexeeya Washington iyo Beijing oo ah labada dowladood ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa soo noqnoqday isagoo hadda gaaray meeshii ugu sarreysay iyadoo horaantii sanadkan uu madaxweyne Trump cudurkani ugu magacdaray fayraska Shiinaha. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos ah uga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntii saddexa aynu ku leenahay magaalada Muqdisho, waa inaga intaa dhammaan aniga asxaabtaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, fi amaanillaah.